Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland oo ku sugan magaalada Xiingalool ayaa waxaa soo dhaweyn ballaaran u sameeyay shacab isugu soo baxay meel fagaare ah. Cabdixakiin Maxamed Axmed Doobo, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland oo halkaasi kula hadlay shacabkii isku soo baxay, waxa uu sheegay in haddii laga noqon waayo wixii dhacay ay aayahooda ka tashan doonaan. Waxaa lagu tagrifaray dhaqaalihii ummadda, waxaa lagu tagrifaray awooddii ummadda, waxaa lagu tagrifaray midnimadii iyo wax wada laanshihii dadka Puntland. Taasi waxay keentay marka in laysu xoog sheegto oo laysu xoogo oo Puntland la kala sheegto oo waxyaabaha hadda aad maqasheen ay dhacaan. Sidaa markay tahay, dadku dad awalba dee talay isugu yimi buu ahaa. Waxaana dadku wada qancay inay wadaagaan oo wada dhiftaan bay ahaayeen. Haddii ay wadooyinkii iyo ahdaaftii iyo mabaadiidii lagu dhisay ka weecatana, maxaa markaa imanaya? Waxaa imanaya in cid walba dib isugu noqoto oo tashato, oo Puntland haddii la badbaadin karana la badbaadiyo, oo dadka reer Puntland ay badbaadiyaan. Haddii la badbaadin kari waayana markaa dee waxaa imanaysaa waxa weeye in la kala tashado ayaa imanaysa. Laakiin arrinta koowaad waxay tahay in la isku dayo Puntland in la badbaadiyo guud ahaan, waayo iyadaa macno lagu lahaa, iyadaa wax lagu ahaa, iyadaa la wada lahaa, iyadaa la wadaagay, iyadaa cid walba dhankeeda ka eeganaysay. Taas in la isku dayo oo shacabka reer Puntland meel kastay joogaan isku dayaan, talo la isugu yimaado, la badbaadiyo, kooxda tuurta ku qaadatayna laga dhigo oo talo Puntland loo dhigo, oo dadkii asalka u ahaa eldariskii iyo odayaashii iyo isimadii iyo aqoonyahankii iyo culimaaudiinkii iyo ururadii bulshada iyo noocay u yihiinba ay taladeeda wadaagaan, dibna loogu soo celiyo waddadii ay ka baxday iyo mabaadiidii ay ka baydhay. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.